baaritaan ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ku sameysay 110 qof ayay wasaaraddu shaacisay in 730 ka mid ah laga helay cudurka COVID-19 waxana cudurkaasi u dhintay 3 qof tirada guud ee dadka laga helay cudurkaasi ee ku sugan gudaha Soomaaliland waxay noqonayaan 186 qof waxana sidaasi warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland 3 casho nadaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyo 110 qof oo dhamaantood magaalada Hargeysa ee ku sugan sababta waxaan ugu talagalay inaan hadba tirooyinka mar dhameyno caasimadda mar gobolada aan hormar israacino dadka marka la eego waxa xanuunka laga helay 730 qof oo macnaheedu tahay 100kiiba 430 qof ayaa xanuunka laga helay laakiin ilama aha inay tahay maalintii ugu badnayd tir ahaan inta laga qaaday taska badan haddaad dib u raacdaan state-ka bisha May 40 qof oo xanuunka ka eegnay waxaa laga helay 18 qof oo macnaheedu ahayd 145 marka isku ururinta waa tiro badan laakiin marka laga hadlayo maalinlaha waa laga badan yahay inta waxay raaca dadkan inta badan waa dadkii dad xanuunka laga helay ama la noolaa ama la kulmay ama lahaa calaamado ay yimiday ee doonaya in laga qaado oo la hubiyo taa macnaheedu waxa weeye 730 qofba weli ma oran karno dadka si random ama si muxuu ahaa ayaa looga qaaday meelo kala duwan laakiin waa dad inta badan ama tixraac iyo dabagalka aanu ku helay ama wadad iyo laftooda calaamado laga helay laakiin taa macnaheedu waxa weeye mar haddii 110 qof oo laga qaaday oo 400 laga helay waa tiro badan oo u baahan inaynu fahamno inay tahay khatar aad u badan inay jirto waxa kaloo jira waxa jira dhimashada waa 3 qof 2 qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110 qofna waxa weeye dadkii hore ku jiray cisbitaalka Daryeel dhammaantood waxaan leenahay inaa Ilaah wa inaa ilaahi raajicuun ilaahu naxariisto maalmo khayr leh oo wanaagsan bay dhinteen ilaahay baa u dooray waana shuhado sida ay culimadu noo sheegeen qofka ku dhintay xanuunka noocan oo kale waa shahiid waa ahlu janno ehelkoodina waxaan leenahay sabir iyo iimaan iyo qarankaba iyagana ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodana inuu dhaafo jannadiisana uu ku casuumo ayaan ilaahay weydiinayna waxa kaloo jira dadka 3 qof ay dhintay waxa ku jira qof da'yar oo 24 jir arrintaasoo muujinaysa xanuunku inaanu keliya ku ekeyn dhimashadiisu dadka waaweyn laakiin dadka yarna ay ku dhici karto kulli arrintaas waxa u baahan tahay taxaddar dheeraad ah dadkeenna marka la eego 157 wax ku dhow ayaa ka yar da'da 50 jirka ah marka taa macnaheedu waa arrin khatara dadka da'yarta marka dadka weyn ayaga gudbinaya iyaga laftooduna ku dhacaya dhibaatooduna dadka way ula siman yihiin taana waxaan ku tilin lahayn in arrintaasi dhug loo yeesho oo la islaaliyo muxuu ahaa arrinkaas waxa kaloo jira marka da'da la eego 720 qof oo ka mid ah 730 ayaa da'da u dhaxaysa 20 ilaa 40 marka waxaad garan kartaa da'da ugu badan xanuunku ku dhacayo inay tahay da'da oo ay tahay muxuu ahaa in arrintaasina fahamkeeda la yeesho intaasi waxa weeye waa warbixinta guud waxaad ogtay walaalayaal waxaynu ku jiray dadaal qaran oo soo bilaabmay bishii 2-aad bilowgeedii dadaalkaasi ama ha noqdo diyaargarow xagga agabka ama ha noqdo diyaargarow xagga farsamada iyo tababarka ama ha noqdo in xukuumad ahaan loo qoondeeyo dhaqaale arrintaa lagu wado weli inagoo caalamka ka codsanay inay arrintaa naga taageeraan marka laga reebo qalab caafimaad weli arrin dhaqaale dadweynu nalama soo gaarin laakiin xukuumad ahaan waa tii la sameeyey sanduuqyo 3 oo kala duwan sanduuqa la dagaalanka xanuunka oo markii hore intaan sanduuqa la sameeyna 500,000 lagu shubay markii sanduuqa la sameeyna 1,000,000 lagu daray oo ahaa 1,000,000 iyo badh iyo 2 sanduuq oo kale midna uu yahay miskiin kalkaalo dadka saameynta xanuunkan uu ku yeeshay ee dadkii ahaa shaqaalaha hoose ee noloshooda ay ku xidhneyd ama iskuulada oo macallimiinta ahaa ama kuwii ku hor iibinayay waxa noqdaan ama ha noqdaan dadkii ka shaqeynayay dhismaha ama intaasoo kale oo qaybooda bulshada oo xanuunkan uu saameeyna sanduuq loo sameeyey iyo ka 3-aad oo ahaa sanduuqii loogu talagalay in dadka ay meheradu ka kacaan oo xanuunkan saameeyo lafteeda loogu talagalay in hadhowto laga caawiyo xariirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan ee Star TV Hargeysa.